warsi xaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa si weyn looga soo horjeestay barnaamijka baxnaano oo uu dhawaan daafuray madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Waxaan warsi xaafadeedku u dhignaa dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku wargelinaysaa qaramada midoobay, midowga Afrika, midowga Yurub, baanka adduunka in barnaamijka maamulka Muqdisho ee la magacaabay baxnaano kuna sheegay in qaybo ka mid ah deegaanada Soomaaliland ay ka fulin doonaan, taasi oo la sheegay inuu yahay faragelin qaawan waxyeelana ku ah amniga Soomaaliland, isla markaasina uu yahay barnaamij lagu maran habaabinayo beesha caalamka. Dowladda Soomaaliland waxay uga digaysaa maamulka Muqdisho isku dayga tagta daran ee ay ku faragelinayso qarannimada iyo madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana ay cod dheer ugu sheegayaan in uu maamulkaasi ka waantoobo sheegashada caalawaaga ah ee xuduudaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Dowladda Soomaaliland waxay si gaar ah uga codsanaysaa baanka adduunka inuu ka fiirsado deeqaha la siiyo maamulkaasi ka dhisan Soomaaliya, kaasi oo caadaystay inuu adeegsado deeqaha iyo caawimada aadane ee adduunku uu siiyo, kaasi oo lagu khalkhalgelinayo amniga jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu dambeyn, waxay xukuumadda Soomaaliland si adag ugu digaysaa cid kasta oo isku dayda qayb ka noqdaan isku dayga fulinta mashaariicaha ka hor imanaya madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland. Xamse Jaamic Xuseen, Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.